waliba dhinacbay ka socotay Soomaaliland baa midnimada keentay ka socotay Soomaaliland yar lagu xadgudbinay yah laga daayo oo Soomaalimada yar laga saarino cilad yar la abuuray 2007 sano ayay maamul wanaagsan isteen dimuqraadiyad isteen xilka doorasho madaxweynayaasha la isoo wareejinayay intaana Soomaaliya qarax iyo balaayo ah la ku saliday waa ku yeelanaya hadii taa meesha la soo galay waa ijtiraafayna waa arigu ay imka ka gooyo gobolka kooda koonfur galbeed baa ka goday waa ijtiraafaya si markaa Soomaaliya u qaadan lay waxa feer soo foola ugu horeeyay horta in sidii gumaysiga Soomaaliya u kala dhigay in la isoo eego lagu hadlo xuduudii waaga la sameeyay lagu sugnaado dalka Djibouti waxa kulan ku yeeshay madaxda kala duwan madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Gelle Musabbihi madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dawladda Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud kaas oo qayb ka ah kulamadii hore u dhici jiray ee madaxda dalkaasi ay ku kulmi jireen kaas oo looga hadlayo inta badan xaaladaha Soomaaliland iyo sidoo kale arrimaha ixtiraafka Soomaaliland wali ay ku raadinayso hadaba qadka telefoonka magaalada Hargeysa waxaa hadda si toos ah ugu jira wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliland horeyna uu ahaa ama soo noqday gudoomiyihii ugu horeeyay commissionka Cabdullaahi Cabdi Haaji wasiir hadda aad maqleyso soo dhawo markii xiga bal kulankii ay wada yeesheen saddexda madaxweyne ee ka dhacay Djibouti waxa uu xambaarsan yahay ahamiyad ahaan wallahi waxa waxa weeyaan waa kulan in la wada hadlo la isu tago waa arrin waajib ah umadda Soomaaliyeed meel kasta oo oo umad walaalo wada dhalatay gumaysi baa qaybiyo shan gobol inoo qaybiyey shanti baa loo kala fadhiyaa laakiin nasiib darrada taagan waxa weeye Soomaalidu kaloo dafirtay Soomaaliland iyo marka hore bal marka garowshiye yimaada marka guul la gaari kara marka laakiin waxaan u arkaa arrinta dadii la wada hadlo aan wada hadlo aan wada hadlo waan heshiino wax kasta lagu heshiiyo amba halaysa qoosado amba nidaam kale lagu heshiiyo laakiin ma huma in la wada hadlo marka Ismaaciil Umar Geela ayaa xil iska saaray waa oday Soomaaliyeed waa siyaasi weyn waa arrinku ku amaanan yahay laakiin saddexda madaxweyne iyo labada waftiiba waxaan ogahay sida warka aan ku hayo inuu labadii waftiyo iyo labada madaxweyneba Ismaaciil oo wada jiray inuu qaabilay markii dambe saddexda madaxweyne Ismaaciil Umar Geela maxaanku Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biix Cabdi inay gaar isku noqdeen ilaal baabka oo soo saaray muddo dheer ay wada hadlayeen marka waxaan filayaa kolay waa ka soo baxaa waxa haboon yaan jecelahay in ay tahay noqoto wax Soomaaliya oo meel kasta joogtay dan u ah marka waxaan maqlay Voice of America oo si aan haboonayn Muqdisho qura wareystay oo baayisa dhinaca qura wareystay gudeeyna maamul goboleedka halka ay leeyihiin marka waxa weeyaan oo soo geliyeen khilaafka rasacaroodka taagan Soomaaliland dhexdeeda Soomaaliland iyo in horta shantii gumaysigu sida lagu eego dabeedna mid walba halkeeda lagu xaq dhowro dabeedna Soomaali halkii loo halgamilaa in shanta la mideeyo in qabiil maanta ku xoog roonaaday oo nasiib darro oo qabiil dulba loo tumayo marka aan waxaan u arkaa inay guul tahay fadhiga ay sarkeen saddexda madaxweyne intaas aan ugu arkaa inkastoo dadku ay rajaynayaan in kulankan natiijo iyo guul uu ka soo baxo haddana dowladda Soomaaliya waa tii aan la soconay in wadahadalka Soomaaliland horey ay sidaani dhowr jeer hore u gashay wadahadalkaasi markaad qiimeyso siyaasi ayaa tahay wax badan siyaasadda guud ee Soomaaliya kala socda ictiraafkii dowladdu ay siisay SCC qaatumo kulankan saameyn ma ku yeelan karaa markaad eegto dhinaca Soomaaliland waa ku yeelanaya hadii taa meesha la soo galay waa ictiraafayna waa arigu ay imka ka gooyo gobolka kooda koonfur galbeed baa ka goday waa ictiraafaya si markaa Soomaaliya u qaadan lay waxa feer soo foola ugu horeeyay horta in sidii gumaysiga Soomaaliya u kala dhigay in la isoo eego lagu hadlo xuduudii waaga la sameeyay lagu sugnaado dabeedna markaa laga wada hadlo waa ruuxi naga qaldan si aan u sixi karayna laakiin ummaddu wixii ay diiday ku dagaalantay dad iyo maal wixii boqolaal sano Itoobiya ay sanado badan qaxooji ku ahaayeen in halkaa lagu celiyo halkii ay dib u bilaabanto oo dagaal horno Soomaaliyeed iyo burbur Soomaaliyeed oo dhan ma haboona
ونيكا مدحضة يشعر كواكا للابا الشعر كسوبال للشعب كانوا غاية جارها وهم بيلا عد حلو قشة قام بيساقة وواجي دوردي سومالي ايد بابيسي دالكو كستارتي لدوني دالكين ومدكا للابا بيرو ديب عين ديب او قصو نغن إلا هير كاسا لقاري وحيكا لعين وادوي مركا ايما كالين هالكي ديب بوقتي لودم قولة بنيو مهبونا مصبيح عبدوا مدحويني حس شغلوا مدحويني لكن لا بد الله حكومة شعبك مثل أيان دون السود أيان إنك تلعب سنكري مركا كل إلا وضع الله باش وحال الله وضع دو حم باك صباح يا تانو تاجر سني لكن يبدا تلاقوا قول بارا قول سريا وحال وضع الله ماش ميال واقرتي صدن إلا بسنا مركا لأيغو يصدن إسد حسنا راه دي Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya way kala maqan tahay waati 60kii isku darsadeen dowladnimada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga marka la aragtidaad marka aad eegto Soomaaliya oo aan la kala qaybin oo dhinac ah ma laga yaaba inay dhacdo aniga ilaama ayaga inay dhici karto waayo 60kii ummad istoonaysa oo niyadsan oo caafimaad qabta waliba dhinac bay ka socotay Soomaaliland baa midnimada keentay ka socotay حاجة كلام بدا وين وكيادا عدى إنه واللبا قاوري اسمه قادة نقض اللبا قوربا لسولي وفتي سومال لان مركا حسيس أكتب وفيوني اللبا قبرو اللبا دولود مايك رسيحان من نماع عبد فات كتب لو صرف مدايدك محام كولاير سومال لان أيا أصبا بها كراد عبد غني بايلي ورا نسو كادين مدوح يلا يا جراد واتيلا لها جرادو حلو تيدائين جراد شامع ايا ايا لا يا جلال شامة جلال علي بوها جلال علي ما نشيها جلال علي واتي لا يا جلال لها مركا وحويان وارتو آذ بي وعدك توارين مدحوين ايو نقولي ارتا قوين كرم ماها رنسي مركا لكن ارتو سوامالي دين هالك بوقتا لغا قلم ماها وحوانا كوي ماريا وين لغا بلابال وشغي يعني سيقوم بوتو waagartay ee Soomaaliya hadda marka la eego waa tiyaad ka dhawaajisaba in gumeystihu uu kala qaybiyay ee dhul badan hadda Kenya ayuu ku maqan yahay Ethiopia dhul kala ku maqan Djibouti waa taarin u gooday Soomaaliland hadda ixtiraaf ay raadinaysa ee hadii marka ay koonfur kaliya soo harto magaca Soomaaliya xaguu ku dambeyn doona marka deegto magaca ku Soomaaliya koonfur waa gobka ugu ballaaran marka laga reebo يوكالي توبيا اي مرة عسن شانتا صوماليا دبايس لدونيز واكوالا واروا باليلتشي واتشك تشوكو مريدان كدريا وارباليلتشي واتشك بوتوكو مريدان كدريا واتشاري عالان كهو هرقيسا ايطان كي لقالها مركا اوحا ويايان بباطادو وحي كتاقان تهي وارمانتا هالكي شانتا صوماليا دبايس لدوني لها ووليا مانتا اللي هيلي كاري لها دونك هداد ومدو لبا اي هدي كتشطا ayaa qabiil la isugu jeestay maanta daarood dir maxaan kula qolaba qolo keysatay irir marka oo durbaanka loo tuqay wadan xun oo Soomaaliland aanu hayn baa la dhisay in mudah marka waxa la leeyahay qabiil kale ha laga saaro meesha qoomiyadda Soomaaliyeed marka la yiraahdo maalin baa ka qoray deegaanka Ethiopia Allah markii Abiy Ahmed qabsaday waxa la isugu haystaa baawarkii qoomiyadda iyagu Anfar ee Oromo Ijaabaharo iyoom haqrooti kray man noqon karaan sida qoomiyada kale Soomaaliland qoomiyad qabiil bay Soomaaliland ku kala jeegtay mise waxay noqonayaan qabiil halka fadhiya oo suuga uu saddexda qoomiyada dagaalamaya kubkii xog roonaada inay sacabka u tumaanayso oo dhaweeyaan imma kana halka uu bay taagan tahay waxa weeyaan debu hoodlo marka la soo qaado baa dhanna waa Ethiopia calankii Soomaaliya saaran dan la Soomaaliland dan waxa saarankii Puntland waxa weeyaan wajeer baad xuduudka oo gidaarka waa tii lagu dhiseeyay maga Kenya dhulki Soomaalida kala tarayo marka in halkan uu leeyo ma dan Soomaaliyeed waan leeyo aragtidu fishigu waa inuu mid ballaaran noqdo weyn hadii kala Soomaaliland yaa lagu xadgudbin yahay laga daayo oo Soomaalida yaa laga saarino cilad yaa la abuur 2003 sano ayay maamul wanaagsan isteen dimuqraadiyad isteen xilka doorasho madaxweynayaasha la isu wareejinayay intaana Soomaaliya qarax iyo balaayo Alla ku salida marka fidmada marka buuba ka sameeyso gurigaaga ayay fidmadu kugu soo galeysaa xagga laga jubaynayo
بل لم يصد صليت دعايا لسميسي لاس عرض بقى لغير هذه البلاد وانت قادتك يد الله لسي يدد الله صادر عفق دوبان وما ده حلقة توقني سو ما اللي عمكو جرين اللي هو يديني يلا إياك أكدام بيه ورجل الله شغليني يلا ليني مركا وعرين تنقبيلك أكدام بيه وما دقو بينا إيسا مركا الله عروانكا ورسو ما لنا الرعادين دوي وانت الناس يدى هو كل شوكتو سنتي سو ما لنا هلوها القبادو هلوها القبادو هدي كلا ميت بس يدى هلوه العليو